بسم الله الرحمن الرحيم. marka ugu horeysa waxaan jecelahay in aan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto kuwa ifiirsanaya iyo waxa ifiirsan doonababa in aan salaamo oo ilaahdu waa salaamantihiin dhammaantihiin. waxaan idin rajaynayaa masiibooyinka soconayana ilaahay inuu idin ka badbaadsho. magacayguna waa Isxaaq Nuur Xasan, waa gudoomiye ururka Dhaxalreeb, waxaana joogaa magaalada London carada Ingiriiska. taariikhduna waa 7/6/2020. walaalayaal, waxaan jecelahay in aan ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago dacwadii badda Soomaaliya ee Kenya ay ku haysatay. waxaa ka tadhiilaa ka timid aad iyo aad u naxdin badan ayaa ka timid. marka macluumaad badan oo aan soo ururiyey ayaa waxaan jecelahay ummadda inaan la wadaago macluumaadkaas. haddaba macluumaadkaasu waa kala qaybqaybinayaa oo dheer qaybood baa ka dhigayaa insha allah. qaybta koowaad waxay tahay Kenya mar kasta waxay dalbataa dib u dhig. maxay Kenya dib u dhiggaasu ay uga dan leedahay oo ay doonaysaa inay ka faa'iido? waa maxay qidada ku qarsoon dib u dhiggaas? mid ka labaadna qodobka labaad oo aan rabo berri inaan ka hadlanana waxa weeye, waa dowladda Soomaaliya sidii loo baahnaay ma ka gashay dacwadda, mise way dayacday ama way ugu dan leedahay? waa arrin weyn oo iyadu aad u dheerar badan leh oo aan rabo xoogaa saacada inaan u dheereeyo, laakiin middaan waa saacadeedu waa soo gaabinayaa. sababta aan u soo saacadaha u kala googooyana waxa weeye, shacabka Soomaaliyeed ee baraha bulshada fiirsadaa un waxay ku daaleen warar balaayo ah. marka uma dulqaado karaan daqiiqado yar inay kula joogaan, markiiba way kaa tegayaan. waayo oo waxay jecel yihiin qabiil iyo caay iyo balaayo iyo baas inay fiirsadaan ma ahane. waxa qarannimada ah iyo wadaminimada ah iyo dalkooda iyo aayahooda u dan ah uma dhiga lahaa, ayaga isku jeeda oo iscaayaya oo hadalla aan wanaagsanayn hawada isku marinaya. marka bal waxaan leeyahay, yeyse kugu daaline u soo gaagaabi. intaas ka bacdi haddaa waxa jeer anugu iska kay sheego, anigu arrimaha badda aad baan ugu dhuundulelaa oo aan u raadiyaa. sababtuna waxay tahay, waxaa ka mid ahaa jiray ciidamadii badda Soomaaliya oo weliba dalalkii dabadda ee Soomaaliya waqtiga kaalmeen jiray ayaa waxbarasho u tegay oo ku soo qaatay. marka aad iyo aad ayaan u daneeyaa arrimaha badda. sidaas ayaan usoo ururiyey, adinkana waxaan doonayaa inaan idin soo gudbiyo. Kenya danteediiba marka aan usoo laabanayaa, Kenya laba danood ay leedahay ay doonaysaa. marka ugu horeysa waxay doonaysaa in dacwada laga soo celiyo maxkamadda oo dib loo soo celiyo. xaggay u maraysaa? maxkamaddu waa tiitiri, dacwada waanu qaadaynaa, lama celinayanana, waatima maxkamaddu xukuntay. laakiin xaggay u maraysaa? waxay u maraysaa Kenya waxay doonaysaa ururka jamciyadda qurumaha ka dhexaysa golaha loo dhan yahay General Assembly ee sanadkan soo socda Sebtembar. markasta waxay kulmaan Sebtembar ay kulmaan, waa 193 dal ayaa kulmaya. markaasay sharciyada qaarna baaskarayaan. marka waxay sameeyaan arrintaas ayay rabtaa inay geyso sanadkan. oo maxay ku geynaysaa? waxay ku geynaysaa oo la hoos gashay wadamo badan in la geeyo. waxay leedahay dacwooyinka ka yimaada wadamada, marka ugu horeysa waa in loo daayaa labada wadan waa in loo daayaa oo lagu gacan siiyaa dhexdooda inay ka dhammaystaan. hadday ka dhammaysan waayaanana waa in lala aadaa ururada goboleedyada ay ka tirsan yihiin, waa in lala aadaa sida Igad iyo Afrika oo kaleeto, sidaasoo kale inay la aadaan waaye. markaas nimankaas u dhammaynaya, hadday u dhammayn waayaan
هذا قد ما يوايان سي شرعيا وإن أي ورقات كسو لفاقان أو محكمة دي أسوق بيان لكن أيضو أرادة كسو لمان ما أهان إن محكمة دي أي سي جي International Court of Justice إن لو قد بيو ما أهان أي تاسي خربان إني سميان أو كدا دعيان قولها لو لبني هاي عودنا لو قادو وعلى قلق قلقستيان وحبادان وي كسميين ولو ديار intaas markay ay hesho waxay rabaan in codku mar marsiyaan codkaas golaha loo dhayay hadii la meel marsiyaanana waxa loo gudbinayaa security council-ka 15 wadan golaha amaanka loo gudbinayaa ayaguna waa saxayaan markaasna waxay noqonaysaa sharci waxaan loo gudbinayaa garsoorka ayaa loo gudbinayaa garsoorka dunyadu ururka jacmeedda qurmaha ka dhaxaysa hay'adda garsoorku waxa weeye waa ICJ ayada oo sharciyeysan golaha loo dhanyahay la soo marsiiyey security ka kowsuga ay soo saxiixeen ayaa waxaa la rabaa dacwadii oo taala ilaa laga korgeeyo in la yiraahdo dacwadan ha loo celiyo dib ha loo celiyo ha lagu celiyo afrika ha lagu celiyo sidaas waa qodobka koowaad waa kaas weeye sidaasi doonaya nasiib darro haddana soomaaliya kuma laha cod kuma laha ama maba tegi kartaba waayo oo sharciga wuxuu dhigayaa 2 sano oo isku xigta member fiishiga lacagta laga qaado ururka dowlad kasta lacag ay bixisaa marka lacagta member fiishiga la yidhaahdaa ee UN-ka 2 sano oo isku xiga dowladii bixi weysaa inaysan cod ku lahayn cod ma laha soomaaliya 2 sano iyo ka badan ma aysan bixin codnana kuma laha haddays hadda bixi doonin haddana u malay maayo 2 sano lacagtii lagu lahaay inay miiska saarayaan shaki iga jira kenya qidadeeda koowaad waa taas qidada labaad waa maxay waxaan ognahay maxkamadda adduunka waxaa guddoomiye u ah ee la yiraahdo cabdiqani أحمد يوسف أي قدمية أوقع وحانكا وحالة دورتي لحذي بشي لبعض واحد وفيبر وري لحذي بشي لبعض لما يكون يسيدي يوتوبانكي أي وحالة دورتي قدميها محكمة دائلو نقضو أي الله دورتي وحينا كان عيسى شانتا بشي لبعض لما يكون يوتوبانكا muddada maxkamadda la qabtana waxa weeye waa 15 bisha saddexaad waxaa u dhaxaysa 38 casho ayaa u dhaxaysa wuu soo geli karaa wuu ku soo laaba karaa laakiin waxay u galagalaysanaysaa okeya ay doonaysaa in aysan inuu soo dib u soo laaban ayay 15 wadan ee ku jira hadda jooga ay garsoorayaalkood ee fadhiyaan ayaa la galagalaysanaysaa ninkaas inuusan ku soo laaban ayay doonaysaa bal ogaada taas haddaan idiin sheego 15 wadan ee hadda ku jiraa waa kuwee rajow lagama qabo oo fiican 15-kaasu in ay cabdiqani inay soo celiyaan oo keeya ka hor yimaadaan anigu u malay maayo waayo garsoore kasta oo dhan wuxuu fulinayaa siyaasadda dowladdiisa ayuu ka dambeeyaa 15-kaasu waxa weeye waa guddoomiyaha oo soomaaliya ka yimid ku-xigeenka oo jaynaysa slovakia waa waddanka la dhihi jiray jugoslovakia oo burburay midka la dhihi jiray waa slovakia la yidhaahdo waaye caasimadeedu waa barcelona waxaa ku xiga faransiiska marocco brazil america talyaaniga uganda hindiya jamaica australia russia libnan iyo jaban 15-kaas wadan ayaa ah yaa in la tahay in aan cod ka heli karno oo la dhihi karo ninkaasu ma rabaad ha soo noqdo awal horeyto markii uu meesha u qabanayo ninkan dacwadaanu sidaanu ma aysan online hadda arrintii waa arrin aad iyo aad xasaasi u ah oo keyana ay wadato ninkan inuusan soo noqon bal horta taasna ogaada waxaa marka waxay doonayaan ninkaasuna inuu meesha baneeyo ninkaasu cod gaara ma laha awood karana ma laha
لكن وليبا مركي جوان كاستول ولو عديا او محافظ وا عديسا شان يتوبانكو نيكا تشيرمان كما هاني افر يتوبانكا كلا عديا هدي افر يتوبانكا كلا تدوبي تدوبي اي نقضان مركاس او عليا هي لكن محو يهي وحو كتاغن يهي واخ كاستا اي محكمه ديمه او قلد اه iyo qab taraa iyo wax al wixii oo la dareen xun leh ayuu albaab ka taagan yahay oo maxkamaddu oo soo ogolayn marka galaangal iyo lablaabashadii iyo wixii wadamada waaweyn sida mareykanka iyo ingiriiska iyo faransiiska iyo wadamada hadda waa ogtihiin oo dalkan waa dad meel taagan waa liko meel ka baxa waa liko liko waxa la yiraahdo geed kalgi meel ka baxa la yiraahdo waa liko keyse wax ahal iyo saaxiibo iyo wadal weyn marka wixii dadkii la dadaali lahaay oo la galagalaysa lahaay ninkana hortaagan waa lagu soo dhiiro waayey ninkana meesha fadhiya in wax galagalaysi ah oo lablaaba iloola yimaado waa suurgeli weysay marka keeya waxay doorteen ninkaasu bal horta meesha inuu ka wareego araggiisu meesha inuu ka wareego ayay doorteen waana ku guulaysteen sida muuqata inuu dib usoo laabanayo u malay maayo intaas waxa weeye waa qariidada kenya ay doonayso inay ku doo in ay dib u dhiga ee habda dib u dhigayso faa'idka ay ka doonayso waa intaas weeye marka intaasaan inku soo gaabinayaa waxaan jecelahay marka berito saacadahan oo kaleeto haddii rabi yiraahdo ayaan waxaan soo gelayaa iyada oo aan intan ka dheer oo qaladkii la galay iyo waxqabadka dowladda iyo meeshay dhibaatadu ay ka timid iyo rajada laga qabo intaas oo dhan ayaa berito haddii rabi yiraahdo ayaa soo geli doonaa dhammaantiinana waa salaamantihiin.